waddan walba wuxuu leeyahay il dhaqaale ama waxay afka qalad ku dhahaan economic source. waddankeena isha dhaqaale uu leeyahay muxuu yahay marka? waxaa leenahay saddex il dhaqaale leenahay oo asaasi ah: beeraha, xoolaha iyo badda. beeraha cabir ahaan waxaa lagu qiyaasaa leenahay dhulkaan tacba karno 8.1 milyan oo hektaris. waa dhulkaan tacba karno kaliya. badanaa ma ka faa'iideysano, abaaro badanana soo mareen waa ka waraysiin. haddadaanne baahi badanaa la soo sheegayaa. marka waxaa ku darto waxaa ka mid ah in baahidaas aan daboolo oo ummaddeena Soomaaliyeed aan ka daboolo baahidaas hadduu Ilaahay yiraahdo. dadka markaan u sheego waxaa bartaa kulliyadda beeraha. dadka horta laba ay u kala baxaan: dad cilmiga yaqaana oo cilmiga beeraha fahamsan iyo dad aan fahamsanayn. dadka cilmiga yaqaano waxay dhahaan waxaa dooratay kulliyad fiican, cilmi fiican oo waddankeena oo wax u taraya ayaa dooratay, waan isii dhiirigeliyaan. dadka aan fahamsanayn oo kale oo beeraleyda oo kale waxay dhahaan beeraha maxaa hadda ka soo doontay, beeraha ma hadda u laabanaysa, yaamba ma qaadaysaa, sababtoo ma fahamsano muhiimadda uu leeyahay beeraha dhaqaale ahaan waddankeena. waxa ugu jawaab celiyaa dadka horta laba u kala bixiyay: mid fahamsan cilmiga beeraha iyo mid aan fahamsanayn. midka fahamsan cilmiga beeraha say dhiirigeliyo oo wuxuu dhahaa beeraha waa cilmi u fiican dhaqaale ahaan waddankeena, hor u siibad, waan isii dhiirigeliyaan. laakiin dadka aan fahamsanayn oo kale, dadkaas inaa cilmi ahaan, saynis ahaan inaa wax ku fahamsiisid way adag tahay. laakiin waxaan sameynaa oo tijaabooyin oo qalday oo waxyaabo oo qalday aan sameynaa oo si practically aan tusinaa si u fahmo cilmiga oo beeraha oo kale muhiimadda uu leeyahay. kadibna saas ayaan ku fahamsiinaa. jaamacadda Zamzam waxaa ku darto waxaa ka mid ah jaamacaddan waxay la jaan qaadaysaa horumarka adduunka ka socdo. waxaa arkaysaa oo kale waxay leedahay dhul field ay wax ku baraatikeysay leedahay. waxay leedahay greenhouse wax la dhahay leedahay. waxay leedahay tubooyinkii adduunka ugu dambeeyay oo tiknoolajiyadii ugu dambeysay ee drip irrigation la dhahayo ama tifqinta, waraabka tifqinta loo yaqaano. waxay leedahay oo kale laabis ay leedahay oo cudurkii beerka aad kusoo aragtay aad kusoo fiirinayso. marka jaamacadda Zamzam waa jaamacadda dhinaca beeraha aad ugu fiican, saas aad ku doortaneen.